اللهم الحمد لله يا رب العالمين الفضل والحسن. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد، أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء على الرؤية العالمية، يوم غد الاثنين هو أول أيام شهر رمضان لعام 1445. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. قل ليال ما أنت بش شعبان وحي أهيد سغالي لواتن ما أنت أحد أعو سنين أي سنين صوغ شيء أي الله في لئين بشر الله نيسو ميلا بضن laga fiirinayay ilaa hadda dawladda badan ayaa ilaamiyay in ay arkeen bishii saas daraadeed berri oo isniin ah inay bishii ramadaan kow tahay. Innagana caado waxaa noo ahayd aragtida hore caalamiga ah kulumeeshii laga arko inaan raacno, waana sida culimmadu u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan waana sida suurtagalka ah. Marka berri haddii alla idmo iyo caawaba bishii ramadaan baa inoo dhalatay, ilaahayga nabad inagu gaarsiiyey baa mahadiska leh. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu wanaaggeeda ina waafajiyo, acmaashana inaga aqbalo ayaan allah weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Aragtida maxalliga ah ama kenya ama soomaaliya ama deegaamadan ilaa hadda wax soo sheegay maana arkin, ma hayno. Saas daraadeed waxaan ku soomayno waa aragtida caalamiga u ah. Dowlado fara badan ayaa sheegay inay arkeen oo weliba ma aha xisaab, ma aha inta badan ma raacno. Dowladaha qaar waxaa jira xisaabta falagka ku sooma, laakiin annaga waxaan raacnaa meeshii aragti laga sheego ee ugu horeysa ayaan inta badan raacnaa. Sidaasaan berri ku soomi doonaa insha allahu tacaala. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hadda salaad taraawiixdan tukan doonaa biidin illahi tabaaraka watacaala. Masaajidku waa cidhiidhi, waxay u baahannahay in laysu dulqaato. Masaajidka darishadihiisa iyo albaabadiisa kulli waa inay furnaadaan. Ciddii darishada dabaysheedu dhibayso ha ka fogaato, laakiin darishad la xidhi kariyo albaab ma jiro. Ta kale dabaqa koowaad oo qeyb dumarka loo gooyey insha allahu tacaala marka la gaadho salaada maqribka wixii ka dambeeya dabaqaasoo dhan dumarku u xidhnaan doona. Ragga waxaa lagu tukanayaa dabaqan, midkan koowaadka ka koreeya labaad, iyo dabaqa saddexaad iyo labada masaniin ee dhexda ku jira ayaa lagu tukanayaa. Masaajidku marka qeybtiisii hore dhismaa ku socota, cidhiidhigaasaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala masaajidu waa bateen, meelo badan baana masaajidu ka jiraan. Inta masaajidku cidhiidhigu ka jiro ha layskala fududeeyo, masaajida kale insha allahu tacaala ha la kala aado, xoogaa culayskana ha la kala fududeeyo. Allah idin barakeeyo, alla ysuna dulqaato. Dadka dhallinyarada ah ee volunteerka ah ee idinkala hagi doona ee barnaamijka ku mashquulsan ha loo dhaga nuglaado biidin illaahi tabaaraka watacaala. Sidii caadiga inoo ahaan jirtay baan taraawiixda